arday jaamacadaha ka baxday Soomaaliya arag markay qalin jabinayaan jaamacaday dhameeyaan dufcadan oo qadan meel waxay tagaayaan sawirado dhan ay ku dhijinayaan dufcadan ayaa qalin jabinaysa xafladii qalin jabinta markaas xaflad ayaa la dhigaaya markaas Ilaahay waan qalin jabinay jaamacadaan dhameeynay waad mahadsantiin khayr Allah idin siiyo jaamacadaas kuwaas dhameeyay tirada badan meesha ku dhagan kuwa aan ka yareyn umbaan maalin walba intaan isku soo dhijino umbaan kor waxaan uga qoreynaa tacsi Allah u naxariisu kun way qalin jabiyeen marka ilaa intee wadaynaa marka way qalin jabiyeen way wadeen tacsi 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 markii la is wareysay waxaan xaqiiqay ka imaadeena mal is weydiinay mal dhahay war inteen xal u raadinaa cid is weydiinaysa male beesh caalamku wax la yiraahdo oo mushkilada way fiirinayaan way fiirinayaan way fiirinayaan meesha ugu xun markay marayso ayay dabka isku raacinayaan kanna way u tagaayaan kanna way u tagaayaan ayay kan way la shiraayaan kanna way la shiraayaan waa sidii waxay naga dhigeen nina waxa la haween intuu qabay waxa isku khilaafeen horta talo uu jecel yahay islaama markaas odaygu nin khatar waa wuxuu yiri intaad sii jeesataan midii aan dhabarka ka taabto ayaan jeclahay markaas ay sii jeesteen markaas uu intoodii dhabarka ka taabtay mid walba is sii deesay anuu jecel yahay marka dhabarka istaabashay inta iska daayo quraanka ino sheego gaalada ina ma jeclo innagu baad daba ordayna ma ogiye ilaahay wuxuu yiri haa antum ulaa'i wardad yahu idinkan haa antum ulaa'i idinku umbaa tuhibuunahum jecel walaa yuhibuunakum laakin ayagu idin ma jeclo kuwa badan oo ina rabin ayaa kamid kuwa soo baxay waxaa kamid ah Barack Obama maayaga rabi wuxuu ku soo baxay leeyahay jidkii la mari jiray loo maray bas tag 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 soo la kursiga soo ku fadhiyay leel arkay ma dhahayaan ninkan madow waaye cadaan ma aha aan la gadiina ma jirto hal hadiina la gadiyo oo siil isku oga laga leexdo hadho meel laga soo qabtay lama helaayo waqtigiisa dhameystay ka leexda waqtigiisu dhameystay doorashooyin kale laga leeyahay baarlamaan kongres si loo wada loo wada loo waday Ilhan Umar soo baxday oo Soomaali ah Mareykanka odaygi waa kan Ilhan Umar iyo waxa is haysta Trump Trump marka gabadheen haday taraan la dagaalayso horta bal meesha aan joogno ogaadab gabar Soomaaliyeed iyo taraam ayaa fac siman oo way la dagaalaysa asna warkiisu sheegtaa aydan warkeeda sheegataa marka dambana ardayda kalceliyo maal dhihi doona intii meesha ku dhimatay Allah u wada naxariisto kii dilay iyo kii dhintay kulli Allah u wada naxariisto inta noolna Allah wa Allah wa nah kulligeen marka Allah wa nah haristaana marka xal ayay inaga rabtaa xalkuna islaamku ku jiraaye islaamkeena iyo diinteen intaan aamino makriga iyo shirqoolada la ino maleegaayo ee la inagu sameynaayo ee danteena ay ku jirin ee gaabo ay sameynayaan iyo inaan sidaan ka baxna aan diyaarka loo ahayn seen la lagu hayo sidii looga bixi lahaa hadayna dad u kicin oo dhe warseen ka yelna laga tashanin saan baa lagu jiraa mar khair Allah siiyo Bariga waxaa jiraa bariga oo jaadka la joojin jiray. Bariga jaadka inta la joojiyo qofka lagu arko dabar goynta qaadka dhig jiray waa la mamnuucay guriga lala wareegay liiro. Waa ogsoontiin dadka waa shuu yaqaana jaadka soo ma joojin. Dadka madaxda ee jaadka joojintiisa soo saaray ee dadka dadweynaha ku ciqaabaya ayagu way qayilaan. Waa loo keenay si loo keenay. Galabtii iyo habeenkii u fariisanaayaan way qayilaan. Jaadka waa la joojiyay. Guriga lagu wareegay waxa la jaad lagu qabtay. Oday garsooraa waqtigaas xilligaas yaa kuwo jaad lagu soo qabtaa loo keenay uu diiwaan geliyay intay ahaayeen intii jaadka lagu soo qabtay waxaa la imika faylka la soo cadeeyay baaritaan lagu soo sameeyo hal soo celiyo mar kale markii kale intay la gaaray xabsi markii lagu celiyay intii dawladda shoo kuwa ka agdhowa isku reerka ahaayeen hoosta laga siiday intii kale oo baadana lagu soo celiyay maxkamadii garsoore markuu yeeray hebel aaway ma joogo hebel aaway ma joogo hebel aaway ma joogo kuwi askartu weydiiyey wuxuu dadkii kale aaway anay gudoomiye waan soo kaadinayna intay dhahayn ayay baxsadeen masaas aha afmaamentu kula hadlay sheekhana qaadno walaa waxa xarsan u dhintay intii maxabiista kale ay meesha fadhiday ayay aan la sii deynin yaa warqad intuu qoxay isiin baha kaadiya idinka baa soo kaadiyay hadii intii la soo kaadiyay iska baxsanaayo maxay idinka meesha ku haysaan kaadid ma ismiyeeyay ordu idinka soo kaadiyay yaani diinta islaamka ahayd wixii ilaahay u xaraantinimay oo loo jeedo
هدوه سمرك أستجد دن أستجد مرك أسمو قط الدنيا ونوجي جدين حلاهي ينور الحوش وإلهي ما أقول لك جوج ماذا حال الحول أفرنا وكبرنا جورسنا تكين وايد ما عندنا قال الله قدر ما ذي سان أنتي أنتي أسوق جدو وأين الله بعثنا يصدون يمالها جورسه وحال كتابك إلهي ما أقول أفر كبرنا مركز سوري قال له كتاب إلهي دنتي موجة كتاب إلهي مو دنتي كوجة دنتي أنا أقانه من كتاب دنت يعني مركز عارين تقول نقطة دنتي إذا أنا بأقانه تاسي وحصح معها دنت إلهي بيقان ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إلهي وحي أن سمين جري عرف أن سوء استاقي أدنا وادي أكتهي أنا وان سوءهي وحي حماء أن سمين أي هل كان عن كوكة توبت كان أون لكي إلهي ومرخاتك أهو وحي دادكو أيقول هايين وانو علينا يا يعفينا وان لهايا نبدأ من أوقيسن مايو كعبادة هذا أكتها أنا بلان كوك غلي مسامة صوت آيا ما يدار عان توكو قشتو هلكا وكو جوغو وحوله يا دورة فيسبوك لا صعداب مركب وحلقة شيء شيء قال أنا ذي صار نقطة أي ب حقو بك صار دارنا يا ومحن نقول صار نقطة نقربته سؤالي كي توبة كأني ما هاي يعني كسوق قبي سيماء دم بيجا وحين كان دقيقة إنه سؤال مثلا عجل مكان دقيقة سنة يسوع حاول يرينا قبل ستة عشر تبت سوا معلا بوس سلام ما تابت دم بيجون ببوس ويرين تاكسي بس بوس لو داي بس أنت معلم حد كله جوا ببوس وياه مرغو كسو لابتنا ماشي مو كنفر بوسكي وكا قادايا هلكي وكسي ودايا اذا حجكي مخو تري الحج المبرور ما كاس مر كو مخايت سو غلا علي سكر اي وحبو قبي وحوري سكرتا كبريير وحوري سكرتا هايغا سو دارين وان اسك مشغولسن او هاي سكرتي كو سو داري شاهين كركو اوغا سو داري نو سو هردغي مركو سا او فيريب نص واخ كو دوغو سكر وان markaas sokor uu qabay dhikirka ku qay qaylo wiilki yaraa ku qayl wariyaha soo kuma dhin sokor ay iga soo dareen maxaa sokor ku soo dartay wiilki kama baad maxuu adeer ha ku qasigno korle kaabis maradhan ka wada keen mucaarad wax ba dilaynin oo la dawladda halkaas ay ku khaldan tahay soomaa wixii ay ku khaldan tahay la sheegay ha ku qasigno adi ماشي لا اسكت توس لكن حد يمشي يصير باهن دات كيس دلايا هذا كورا قصة وحال نينا مالو شيخ كاها مارك الشيخ هاني واو نرقاد ما هنا علمي قمي يقانو داتكو اسكوا بصدا مارك لكن مدى او ما هذا مالك دمام مرتي او شيخ لكن وحي يقانا وحو داتكو كو عدنا اولاهي قال تعالى إلى يحور فانكحوا ما طاب لكم من النساء فانكحوا تكذا ما طاب لكم من النساء مثنى الله بلو تكذا أو حلقوا هذا صلاة الصبح يو الرباع يو الثلاثة والثلاثة والرباع ثلاثة هو مغربك والرباع أنا وأنت كلا ما كفانكحوا تكذا شيخ هو يابي وحوري أنت الله هذا الحوار إلهي بنكو دار شيء ما فانكحوا تكذا حيري وما حيت هدينا هي فانك حوت كذا محاله فسر كرا مركز سوي هو قرت مركز ماشي على سوق عليه بس إنه ماشي عشتين وورها بعضيه وفانك حوت كذا لا يسيء هاتو وحوري ده كن طلع الحوت دقيست نكاس بريش صبح أيام مساد سوي معنا هنا وأنا دو ذينا قف كي علم لا إذا كان كلا ساري سينا ده دويني تين صدح سؤالهم بنا ويدينا يا هذا صدح لبنا وان كهلا أو يلا هذا ها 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 هذا كجوابه inu san waxba aqoonin oo mid dhalim ah oo aniga igar darhaysana inuu yahay saa uu ogaada waayay bas meesha la suugay maaday wadaadkina uu imaaday haye sheekhi haday ugu haysay fanka xutukada aaway wa anigu ranaa ku haysay fanka xutukada ma ah markaas uu yiri su'aalan ku weydiinaya markaas uu weydii ilaahay soo ma dhihin qul huwallahu ahadun markaas uu yiri ha allah samad soo ilaahay ma dhihin ha lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad soo ilaahay ma dhihin ها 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 ما هي تاني أرباحهم ده كله فتح والسكوب هو ذي مرك من كان صدق مري ها ما كي جسي يورت ها محور ربان مرك ما شو ربان وقصه ويسلق قصنتي مرك ده كي وحيد يا مرك علم هذا كلاقبت هذا كسمعي وحكي سؤال هوا علم هذا كلاقبت إن أي نوت على مرك ساعة ونوك وقع كلاقبان لين ريب هديها موجتاي سيما قالوا كلمة كلا لها
qolal oo ay kala seexsaxeen waalidka iyo caruurta iyo male aqal Soomaali galay wada seexdan koo ku kuusana marka aqal Soomaali dhinac ka seexda reebadu say wax ku dhal ayaga yaqaan marka saas ay tahay waxan baa la dhalaa mar ay seexdeen ilmo haday doonaan markaas kadib laga dhigto diba loo dhigto habeena marka ilmihi mid kamid ah oo inuu seexday loo maleeyay malaha ma buu seexanin soo jeedi waxbu arkay markaas subaxdi uu ku yar uga sheekay wuxuu ri waxbaan ku tusi caawaha seexanin haye istan bay la galay sayste ilmi istan bay ugu jireen xilligi dambe ee xaaladu ay ahayd ayaa la gaaray kii wax balamiyay ee hore ya wuxuu damcay inuu kii toosiyo yiraahdo hawshaaday bilaabanaysaa markuu damcay inuu toosiyo ayaa wuxuu yiri wariya waan soo jeedaa in dhaafraay gelin in dhaafraay gelin niyowan hadda Soomaali xaaladay joogto waxay tahay waa la soo wada jeedaa kuwa waxa ay markaa dadka in dhaafraay geliyaan waa la is wada fahmay waxa la isku haysto waa kursigaasi seen uga heshiinay intii la yiraahdo taasa inagoo heshiisay dan inoo wada tahay saas ma lagu qaybsadaa ilaa laga gaaro ma soconayso